ايوه انا افتكر شيخ علي بن غزيل اللي من صار ربنا يعز اسمه دورشدي هل وري ذاك ضماتي بدوم يها دقمدا براوي ملون دور هذي عمر عبد الله محمود ما رجعي إني مشرفين تي كقناعة برشدي كقناعة مرتين كقناعة الله إذن شيء وحنوضة ما ذي دور شدي بديهم لها كهين تي كوات يتي لبات سي دان فرن أو أي مرخات مولي أنا أكو حد لايا مقع قولها أقل كسرع وحاقر حد وين يشرف نوعه إلى أن كسوق يبقلي doorasho daah furan oo ka dhacday deegaanka Baraawe runtii wax lagu faana waaye in doorasho xor ah oo xalaal ah ay ka dhacdo deegaanka mid ah deegaanada Soomaaliyeed waxa leeyahay Soomaaliya horumar ay u tilaabsatay qof walba oo ah muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama uu asaga wax doorto marka reer Baraawe waxa leeyahay horumarku way idinku hambalyeynaa runtii waa markii ugu horeysay ee aan imaaday deegaankan Baraawe haddana aan arko wax aad u qurux badan doorasho xor ah oo xalaal ah waana markii iigu horeysay oo aan ka qayb galo gole deegaan oo dooranaya guddoomiyahooda waxaan leeyahay hambalyo runtii deegaankan dhowr cishaan joogaa deegaan aad maaragtay dadkooda u xasilan yihiin khayraad badan leh oo wax aan ku tashanno uu yaalo waa deegaankan runtii xubnaha la doortay oo loo doortay inay hogaamiyaan deegaankan Baraawe runtii xilka ma aha wax la iskugu hambalyeeyo ee waa la iskugu duceeyaa waxaan ugu duceynaa inuu xilkooda Ilaahay ku asturo dadkii deegaankan aan fici lahayn uu Ilaahay ka dhigo waxaa sharaf bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa ee dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo